بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها يقالي كنا لكينا انتظر بسو دوالة عبتانك وحيالها إذ ولا شيء فيه مصان نقطة قريقة إذ قصان نقطة وآد بعد السلام يا ميول باجوكتان سو دوالة. ولا لها يقالي سبسكرايب كولي قفا إيه صارنا جرا او إذا فا إنتو سا إيه فيري فهيمو إنتا سا أفيري سا دافيسا سيكو دعضي مبدع كرتوه hadda ifiiri sabo subscribe ku dhisku si like tan dhac ku si please thank you very much walaashi fiimo way soo dhawaada kanaalkeena cuntada cabitaanka waxyaalaha caafimaadka idin leh asleeyahay walaalaha way ka faa'iidayaan in kugu soo gudbiyo walaalahay qaal meel walba joogtan allah idin xafido kaif xaalak walaashi fiimo hawa kanaalka hal week aan ka maqnaa لكن هذا ماشي يسونا بس أنا يا بإذن الله الكريم ولا له قال أت بعد السلام يا سود وهذا إنجليش كحيلها ولا له قال إنجليش كحيلها prevention is better than cure وإيه معنى هذا الطهي ولا له قال كهرتق أنت وضحكوا إيمانا أنت أنا وح إلهي باكين الله أنا جهاي وحدي دباتا لكن إلهي تذال كويري أنا واكل جرا marka wax ka hortaga ka fiican daawinta walaalahay qaal marka alaabta ay tusay maanta waa smoothie smoothie way walaalahay qaal quraac waa subaxii ku quraacaneysa marka subaxii ku quraacatid you sat for whole day maalintii oo dhan dheefshiidkaagu fiicnaanaya maxaa la dhahaa systemkaaga dhan fiicnaanaya difaacaaga fiicnaanaya collagen number 1 collagen aan laga helaa smoothies kan walaalahay qaali collagen lafaha u muhiim lafaha u baahan lafaha ku socoto qof walba qofku ka collagen badan yahay waa ka daal yar yahay walaalahay qaali waa ka qurux badan yahay waa ka min yar yahay waa ka geeksan yahay taas la socda collagen is very important walaalahay qaali waa idin soo badanaya collagen bone broth iyo waxa soo dhanaa idin kugu soo daraya vitaminadiisi collagenka laga helaa idin soo tusaya marka collagen qurxinta kaliya ma aha inay wajiga ku milminta iyo ku geejinaysa kaliya ma aha lafaha kaaga daran dhib wax u hayso ma aha walaalahay qaali lafaha soo u adkayso daalka kaaga ilaaliso lafahan ay ka ilaaliso inay duqoobaan dhaqso oo jajawaan walaalahay qaali alaabta intu soo breakfast way quraaca ka dhiganaysaan smoothie way marka cabtaan vitamin badan oo A kamid yahay oo E kamid yahay vitamin C kamid yahay walaalahay qaali waa very important vitamin C korkeena skinka aad buu muhiim ugu yahay walaa wuu geejiyaa skinka wuxuu ka dhigaa yacni wax caafimaad qaba difaaca korka uu kordhiyaa vitamin C walaalahay qaali immune systemkeena wariyaa idinku daalinin subaxii aa ku quraacanaysaan haddaa wiigii 3 jeer ku quraacan kartaan sameeya walaalahay qaali caloosha musqusha systemkaaga dhan baa soconaya adiga dhan baa waxaa noqonaysaa xataa cuntada aa cunaysid abateed baa uhaynaysaa xataa abateedka ku furaysaa walaalahay qaali musqusha ku tagaysaa fibra ku jira vitaminada uu ku jira mineralsa ku jira qurux baa noqonaysaa same time dhexdana waa ku yaraanaysaa harti marka dhexdana waa ku yaraanaysaa adoo caafimaad oo qurux badan oo saa iska siinaya dhexdana ku yartahay xagoo socotaa marka that's very important walaalahay qaali dheefshiidka dhan ay ku saxaysaa musqusha ku tagaysaa musqul qurux badan aa ku tagaysaa musqusha collagenka lafuhu kuu adkaynaya uu qurxinaya wejigaaga tayt uu ka dhigaaya walaalahay qaali caafimaad guud ahaane iyo difaaca ku quraacda wiigii 3 jeer is very important waxaa wada helaysaan waa walaalahay qaali warkii aan ku daalinin warkii aan ku daalin walaalahay waxa ugu horeeya waxay tahay blueberries ma aqaano ma soomaali kuma naqaano blueberries meel kasto yaala google it translate it luqad kasta oo aad taqaano wuu kugu soo boodayaa translate blueberries walaalahay qaali packed with vitamins fiber berries hadda waxa idin tusaya waxa waa caafimaadka guud ahaan ee u fiican yihiin walaalahay qaali calooshana way socodsiiyaan collagen wuu ka buuxaa walaalahay qaali marka waxa uu noogu horeeya idin tusaya waxay tahay blueberries meel walba ka helaysaan dukaamada dhan buu raashinku yaalaa
وانا معان ميرو مالي كان كله بلاك بريز. بلاك بريز و فيتامين نفقه كومدنا عفمات كولاجين. كولاجين كوركا انو سو صار واميم لفها دو وباهنيهين قرحضا دو وباهنتهي كوركا كولاجين وباهنيهي وحيالك استو اكيه ليسان إنا سمي ستان وقراعة كاليغيسان بس بلو اي بلاك باريس ولا لي قال وحينا صدحات والراس باريس I love راس باريس عاديستا عاديستا ولا لي قال سموتس كاي براك قراعة بايدين سو بدناي بركو قراعة دو مركا طريقة وحي أفريسا مالين تهديو دم الدرق أفريسا أفريسا مركب واحد عافمات لنا عن تقوى very important ولا لا يقال دال كاجي ما نتوقع نبطع نيسا عافمات ي energy هليسا system كاجي ده شقينا يا مسكوش أتجيسا وحي كله digestive كاجي يو إن بعد ما هلا سمعتوا ستح برويك بقرعة ولا لا يقال this is raspberries Google كاجي تجا translate كسمعية لو قد أطعها تقانا سويدش هذا تقانت وأنا سويدش كي وحيلها وحلو قلها هي وسؤله يا بروك بروتس فينسكا بلدت برو من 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 فيسا سوكر يوها جلومبورت مركا كان مقعدو دو وحلو قلها هي ماقا مركا جوجل ترانسليت محلها بلو بريس بلو بلاك بريس بلاك ان راس بريس ولا لهي قالي باك تو ويت فيتامينز فيتامين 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 مركز تبقل جارة هاد كورة دي شاكي وانت هذا مركز تقليل ترق مع نيسان لنا عبو بطن تاكربون هيدريد بها وبطناتي ما دام انت دي ليل ترن وكورك وحو بحنا مينرالز فيتامينز ليل ترن مرول بقاد عنين it's very important انا صبحي وحيالها اكيليس فيتامين دو دن يه مينرالز كورك وبهاي انا كسو ترتراشن كايدا محاك في عن انا قراع كبلو دول عليه قال وحاك هلي waxaa kale oo ku darsaneena hal macal gad oo chai seed aad baan u jecelahay seeds ka aniga wa isticmaala chai seed inaba hadma vitaminada minerals ka ku jira caafimaadka soo ugu fiican tahay hadaan rabto ina caatooda dhexdiisa ay kugu yaraanayso inaba hadma walaalahay qali wa seeds ka badsala chai seed flax seed pumpkin seed sesame seed wax seed kasto aad helayso isku sheeta ana gurigay kama dhamaat walaalahay qaal way taala hal macalgad oo chai seed aan ku dareyna walaalahay chai seed ka waxa lagu daraa biyo lagu radiya 10 daqiiqo intaadan maxaynin biyo qorsanaysaa walaalahay qaali soo si fiican kuugu faxo iyo kuratsanaysa toban daqiiqo deesanaysa oo shiidanaysa marka salaalahay qaali geedkan yaan soo qaadanayna lagu shiidanay black peris raspberries وقراعديني قراعديني واي عافمات بلوبريز عافمات ماما لي تكبل الله بيسا الله لا يقال ما انت صدن انت ذا كلام نصفي عنا ونيسا ان يجي بدن وهليسا الله لا يقال يا هل معقد وتشاي سي تشاي سي ذا ذا هيس فلاكس سيد كودرسو بامكن سيد كودرسو سيزم سيد كودرسو كاشيو نوت كودرسو وحي أهيس تقدر صور عليه قال وقراعة هذه قاعدة نقوم قبنا يسو ساعدة بدنا يكون هنا صور عليه قال take care yourselves عافيمات كين إنا أقعتان واي بركة I'm sure وان أقعها إنا إذا واحدة الترم إيسنا نعنين وفيتامين دي وحي للربيع كيه ليسا دمان إذا نعنين ولا لي قال مركة قراعة smoothie da ida tusaydin idin soo badanaya si aad vitaminary iyo minerals ka korka u baahan yahay aad u heshaan walaalahay qaal wa shiidanayna
qaadanaysaa bakeerigaaga iyo wax alle iyo waxaad haysato baaquli haddaa ku shubanayso waxaa haysato walaalahay qaadi raacda hadaa bismillah very thick baaquli waad ku shuban kartaa walaalahay qaali waa very important subaxyaa ka bilaabaysaa qurux dhex yar caafimaad energy collagen lafihiina iyo korkiinaba vitaminadii aad rabteen mineraliska aad rabteen musqusha aad tegaysan haddii caloosha aad taagan tahay mindhicirada wax ku harhareen aad dareemayso dibiro iyo magaciisi waxaasoo dhan kaa fiicnaynaya dheefshiidkaaga wanaajinaya samaysta ku quraacda weegii saddex jeer quraacdiina isku daya ina aad vitaminadan aad ku quraacataan qadada iyo cashadana waxaa rabtaan cuntaan walaalahay qaali hallo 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 waa kaas quraacda walaalahay sonkorna uma baahna wax sonkor ah uma baahna walaalahay qaali waa macaan maalintoo dhan systemkaaga wixii wasaqow kaa saaraya jai saydka mindhicirada ku haray caloosha ku qaboojinaysa kaa saaraysa dadka sokorta qaba dadka dhiigkarka qaba dadka karastroolka hoos u dhigaysaa dadka maga take care yourself walaalahay qaali samaysto ku quraacda quraacdaan bismillah hoostaan ka eray systemkaaga dhan ay saxaysaa ay saxaysaa maalintii oo dhan baaquliga ku shuban kartaa is very thick walaalahay qaali ka faa'iidaysta walaalahay qaali isku roonaada subaxii ka bilaaba quraac vitamin minerals fiber musqusha ku tegayso dhexdana kuu yaraynayso wejigana kuu qurxinayso walaalahay qaali lafahana kuu adkaynayso daalkana kaa bubinayso marka waa kulli waa ognahay soomaaliya cunto dheelitiran ma cunto kulli vitamina korka u baahan yihiin mineraal korka u baahan yihiin ma cuntiin walaalahay qaali kulligeen ma cunno marka isku daya weyga saddex jeer waa idiin soo badanaya collagen walaashiin fihiim waay oo idin dhahayso take care yourselves istaryeela haddaa aad u istaryeelin cidna ku daryeeli mayso asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillah Bye-bye.